su-aalaan siinayaa taliyacasay waxaa lagu dilay dil wadareed baa rag baa dilay qorshaysan oo fara badan. Dil wadareed buu ahaa uu ka dhacay gobolka Saaxiib muddo hadda ku dhow 7 sannadood ma jirto. 7 sannadood muddo ku dhow 8 sannadood xabsigaa lagu hayaa. Qaar badan uu ka dambeeyey baa la dilay oo dilka lagu filiyey. Waxaa kaloo jira qaar hadda sidaan xogta ku hayno kawaanka saaran oo sanadkan gudihiisa wax dilay oo dilka lagu filiyey. Marka cadaalad ahaan waxaan leeyahay taliyaha iyo xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha maxkamadda maxaa lagu qadootaa gacan ku dhiglayaasha? Iyadoo fadhigii maanta mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay hor yimaadeen wasiirka wasaaradda gaashaadhigga Soomaaliland, taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xeer ilaalinta ciidanku, oo halkaasina xildhibaanadu ay su-aalo kala duwan ka weydiiyeen mas-uuliyiintaasi ka socday ciidanka qaranka iyo sidoo kale wasiirka gaashaadhigga, ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanada su-aalaha weydiiyey. Xildhibaan Jaamac Axmed Oogle Caanaboor oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa waxa uu weydiiyey xildhibaan Caanaboor ee taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sababta loo kala horreysiiyo dadka saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka u geysta dilalka, kuwaasi oo tusaale xildhibaanku u soo qaatay taliyihii qaybta gobolka Saaxiib ee ciidanka booliska taliye Casayr oo sannado hore lagu diray deegaan ka tirsan gobolka Saaxiib. Su-aasha xildhibaanku waxa u dhacday sida tan: su-aasha koowaad ee weydiinayo weliba aan taliyaha iyo maxkamadda iyo qarsoonka weydiinayo waxa weeye, sida aad sheegteen ciidamada dhexdooda dilal baa ka dhaca. Dilalku marka ay dhacaan qisaasta waxaa dhacda qaar inay si degdega loo siliyo oo markiiba ay si degdega ay waajibkooda u gutaan loo guto, qaarna sannado badan oo 7 sanno iyo 8 sanno iyo 7 sanno gaaraysa jeelka lagu sii hayo, iyadoo weliba xogogaal aanu u nahay ehelkii dadkaa saraakiishaa dhimatay ehelkoodii inay maxkamadaha ka dulwareegayaan ka dulwareegayaan oo aanay kaalinka ahayn in qisaastooni loo qisaaso. Su-aalaan siinayaa taliye Casayr waxaa lagu dilay dil wadareed baa rag baa dilay qorshaysan oo fara badan. Dil wadareed buu ahaa uu ka dhacay gobolka Saaxiib muddo hadda ku dhow 7 sannadood ma jirto. 7 sannadood muddo ku dhow 8 sannadood xabsigaa lagu hayaa. Qaar badan uu ka dambeeyey baa la dilay oo dilka lagu filiyey. Waxaa kaloo jira qaar hadda sidaan xogta ku hayno kawaanka saaran oo sanadkan gudihiisa wax dilay oo dilka lagu filiyey. Marka cadaalad ahaan waxaan leeyahay taliyaha iyo xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha maxkamadda maxaa lagu qadootaa gacan ku dhiglayaasha oo qaarna dib loogu dhigaa qaarna loo soo dejiyaa iyadoo ehelkiisii aanay qisaasta ay haalika yihiin? Taasi waa su-aasha. Intaasi kadibna waxaa ka jawaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida mas-uul ka socday, waxaana ay jawaabta mas-uulkaasi u dhignay sida tan: waa guddoomiyaha darajada koowaad ee gobolada Galbeed. Haddii aan ka jawaabo su-aasha oo aad muddeen dhowr jeer soo dhoqnoqotay, qaabka fulinta dembiyada dilka qaarna waa la fuliyaa, qaarna dib bay u dhacaan ama way taagaan. Waa arrin jawaabteedu aada u fudud tahay. Horta, fulinta waxaa codsadaa waa ehelada marxuumka. Jaranjarada ilaa maxkamadda sare markay martana madaxweynaha ugu dambeynta soo seexa. Haddii aan dhinaca dhibanayaasha ama cidda wax laga dilay wax naruura ah ama wax heshiisa aan laga helin, khasbiyan goor kasta aan noqotay fulintaas way dhacdaa. Laakiin dedejinta waxaa keena ama kala horreysiinta waa dhinaca dhibanayaasha. Dadka qaar dilkii way ka heshiiyaan, dabeedna ciqaabtii dowladdu usii xidhnaanaayo oo dilkii dewaaba laga heshiiyeba. Dadka qaarna dilkii lagama heshiinine fulin bay soo codsadaan, dabeedna fulintaasi markay bislaato ayaa dilkii lagu fuliyaa. Horta, wax faraqo u dhexeeya ma jiro. Laakiin qofka codsanaya in dilkii loo fuliyo hadduu ku adkaysto xeer u diidaya iyo madaxweyne u diidaya iyo maxkamad u diidaysa midna ma jirto. Ee horta taa la ogaado jawaabtoota way taa. Taliye, waxaan sidaan kuu sheegay ee weliba aan carabaaday, taliye Casayr dil wadareed baa ku dhacay, ehelkiisii maxkamadda waa dilduhu waa dulaagan yahay, madaxweynaha 10 jeer baa loo keenay, ilaa iyo haddana lama fulinin, lama odhan karo ehelkiisii baa la fulinin. Marka taas oo kale maxaa kaga jawaabaya? Waxaan kaga jawaabayaa, horta waxaa jira
raajintu marmar bay dawo tahay dacwadaha qaar haddii la dedejiyo qoomama keenaa jira haddii la raajiyo bini'aadamka shaydaan baa ku lamaan la soo dabco psychologically la soo heshiiyo markaad deg degan aad doonaysaa marnaba maslaxad kuma jirto maslaxad waxay ku jirtaa in waxa la khamiiriyo la dejiyo in badan baynu bulshadeenna ciddii waayaraga soo shaqaysa way garanaysaa ilaa dhowr iyo sagaashankii dilalka la raajiyo oo dhan qaar badan bay faa'iido ku jirtaa qaar badanna faa'iido kuma jirto in la raajiyo in la dedejiyo ayuu ku habboon yahay marka horta dee qadarkun waxa gaale qof waa inuu ku talagalaa kan dilka galay goor baa lagu fulinayaa goortii ilaahay ku talagalaa lagu fulinayaa laakiin intii bini aadam ahaan ama garsoor ahaan ama dowlad ahaan ama madaxweyne ahaan time limit buu leeyahay la cayimo in dilkaa la fuliyo marka garsoor ahaan annaga in dilkay uu kama dambays noqdo oo maxkamadii sare ugu dambayso oo dibeegistii ugu dambayso wixii taa ka dambeeya kiis wuxuu galayaa madaxtooyada su-aashaaduna waxay ku soo noqnoqonaysaa jawaab cid madaxtooyada ka socota ay bixin lahayd sababtoo saxeexa ugu dambeeya madaxweynaha ayaa iska leh intaasa kusoo koobi lahaa ibraahim jokar cba tv hargeysa